بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا انا دعوة عشاق ما هي قدرت النجمة ما له البواد شو كان هل كانوا تي في كسر دواذا برنامج كنا فلان قين عالمك قضاء بعض الدعوة يا البرنامج كان يدك كسر قد بين دارنا أود لا أورا لك دولة دا شينها أو دجنين دجال أدرتي دولة مرايكن كا فرجلين تمرايكن كا حلقا لجو أذان يو تايوان يا أو عرق إسكو شرارتي. waxaad kaloo barnaamijkeena daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doonaa hubkii reer galbeedka uu ku daabulayay gudaha waddanka ukraine oo intoodii badneed la burburiyey diyaaradaha ruushka oo duqeymo culus wada mar kale daawadayaal soo dhawaada daawad hadaad nagu cusubtay nagu soo biir janaalkana subscriibe nosar sidoo kale furgambaleelka si aad u noqoto daawadaana ugu horeeya mahadsanid aynu ku bilowno wasiirka difaaca shiinaha wiving ayaa ku eedeeyay maraykanka in uu isku dayayo in uu afduubo taageerada dalalka ku yaalla gobolka aasiya bacific oo uu ka soo horjeesto dalkiisa isago oo tilmaamay in hubkooda nuuclierk uu yahay mid isdifaaca iyo sidoo kale wasiirada difaaca jabaan maraykanka iyo australia ayaa iyaguna ka digay in la beddelo xaalada badda koonfurta shiinaha intii lagu guda jiray khudbad uu ka jeediyey shir madaxeedka shangarola ee singapor wasiirka difaaca shiinaha waxauu ugu baaqay waddamada dariska ah ee gobolka inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago cid kastaa oo shisheeye ah oo faragelin iyo qalalaase ka abuurta badda koonfurta shiinaha wasiir wing ayaa u sheegay xubnaha wufuudda ka qaybgalaysa wada hadalkan oo ah kulanka ugu weyn ee amniga ee aasiya in maraykanka uu isku dayyo inuu afduubo taageerada wadamada ku yaalla gobolka asiya bacific oo uu u weyciyo shiinaha isagoo oo yidhi ma jiro waddan xaq u leh inuu ku soo rogo rabitaankiisa dalal kale iyado oo lagu marmarsiinayo nidaamka caalamiga ah wasiir wey waxa uu ka digay in dalkiisu aanu ka waaban doonin in uu adeegsado awood iyo sidoo kale dagaal uu ku difaaco midnimada shiinaha oo uu ku tilmaamay iskudayo lagu doonayo in taiwan dalkooda laga jaro wasiirka shiinaha ayaa carabka ku adkeeyay in taiwan ay tahay shiinaha ayna sii ahaan doonto dalkiisana uula dagaalami doono ilaa iyo dhammaadka isku day walba oo lagu doonayo in lagu kala gooyo taiwan iyo shiinaha kuwa doonaya in ay na kala gooyaan natiijo ma gaari doonaan ayuu yidhi wasiirka sidoo kale wasiirka difaaca shiinaha win waxauu intaasi ku daray in xiriirka dalkiisa iyo maraykanka uu gaaray heerkii ugu xumaa ebed maalin kadib markii uula kulmay dhigiisa maraykanka isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan warbixinada sanadkii hore ee ahaa in in ka badan boqol xarumood oo cusub oo gantaalada nukleerk ah laga dhisay bariga shiinaha wasiir win waxa uu yidhi shiinuhu had iyo jeer waxa uu raacaa dariiqa saxda ah ee lagu horumarinayo awoodaha nukleerk si loo ilaaliyo dalkeenna wasiirka waxa uu sheegay in hubka nuklierka ah ee kasoo muuqday dholatuskii militari ee laba kun sagaal iyo toban ee bijiin oo ay ku jiraan qalab casri ah oo loogu talagalay gantaallada blastiga ee d f qo yo afartan la howlgeliyey oo la geeyey xarumahaasi shiinuhu waxa uu horumariyey awooddiisa in ka badan shan sano waana cadaalad in la yidraahdo horumar weyn ayaa la sameeyey ayuu hadalkiisa raaciyay balse wasiirkan waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisa ubka nugliyarka u samaysto si uu iskugu difaaco oo keliya islamarkaanu aanu noqon doonin kooxdii ugu horraysay ee adeegsataa dhankiisana wasiirka difaaca jaban napokishi ayaa ugu baaqay shiinaha in ay isxakameeyaan islamarkaana arinta ku saabsan muranka bariga shiinaha iyo badda koonfurta shiinaha la iska xakameeyo isaga oo walaac ka muujiyey iskudayga halka dhinac ah ee bijiin ee hadda lagu doonayo in lagu bedelo xaalada hadda jirta waa sida uu hadalka u dhigay wakaalada wararka ee cayodo ee dalka jabaan ayaa ka soo xigatay wasiirkan oo u sheegay dhiggiisa shiinaha in beesha caalamku ay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida guud ahaan marinka taiwan isaga oo walaac ka muujiyay duulimaadyadii ugu dambeeyey ee ay si wada jir ah u fuliyeen diyaaradaha dagaalka shiinaha iyo ruushka ee u dhow jabaan wasiirka difaaca australia richard marles ayaa sidoo kale waxa uu isna sheegay in dagaalka ukrein u caddeeyay inay jiraan dalal doonaya in ay ka hor yimaadaan nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan xeerarka caalamiga kadib wadahadal uu kula yeeshay dhigiisa shiinaha singapor wasiirka australia wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah war qoraal ah oo ay si wada jira usoo saareen wasiirada difaaca ee dalalka jabaan maraykanka iyo australiya ayay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xiisada sii kordhaysa ee ka taagan badda koonfurta shiinaha iyo bariga shiinaha waxayna ku adkeeyeen muhiimada ay leedahay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gacanka taiwan wasiirada difaaca ee saddexdan dal ayaa sheegay inay si adag uga soo horjeedaan iskuday kasta oo hal dhinac ah oo lagu doonayo in lagu beddelo xaalada ka taagan badda koonfurta shiinaha iyo marimbiyoodka taiwan iyo wax walba oo xiisada kor u qaadi kara wasiiradu waxay isku raaceen in la qaado tallaabooyin la taaban karo si loo xaqiijiyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka aasiya bacific oo ay ku jiraan xoojinta dhoolatusyada milatari ee wadajirka ah si loo horumariyo diyaargarowga ciidamada saddexdan waddan madaxweynaha maraykanka joy beden ayaa horey shaaca uga qaaday inay ka go-an tahay in uu difaaco taiwan haddii shiinuhu isku dayo in uu xoog ku qabsado welidaa hodeel barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawaneysaan markhaati t v ayuu idinkaga imaanayaa meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaaan hawada idinka leenahay markana bal aynu eegno hubka reer galbeedka ee lagusii burburinayo gudaha waddanka yukrein iyo hadalka kasoo baxay dowlada ruushka ee ku aadan dagaalada soconaya wasaarada difaaca ee ruushka ayaa sheegtay inay burburisay baqaar weyn oo ay ku jiraan hubka maraykanka iyo yurub gantaalada kliybarka iyo hub kale oo casri ah oo reer galbeedka ugu talagaleen in ciidamada yukrein ay ku dagaalamaan halka dhinaca kalena ciidamada naato ay sii wadaan dhowla tuska difaaca cirka ee ka soconaya waddanka boland lana adeegsanayo rasaasta nool nool wasaaradda difaaca ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen baqaar aada u weyn oo hub ah oo ay ukrein ka hesha maraykanka iyo dalalka yurub oo ku yaala degmada lagu magacaabo ternobil ee magaalada shortkif iyada oo la adeegsaday gantaalada riddada dhaadheer waxayna wasaaraddu intaasi ku dartay in ciidamadoodu ay kharqiif ku toogteen ilaa saddex diyaaradood oo ay lahaayeen ciidamada yukreine dhankiisana gudoomiyaha gobolka ternobil waxa uu sheegay in ruushka uu weerar gantaale ah ku bartilmaameysaday magaalada shurkif ee galbeedka yukrein isagoo burburiyey xarun ciidan waxaana ku dhintay halkaasi laba i labaatan qof oo ay ku jiraan dad rayda dhinaca dhulka haddii aynu egno dagaalabaan ayaa ka soconaya dhanka bariga yukrein maanta oo xada gaar ahaan magaalada safaro donisk halkaas oo ciidamada yukrein iyo sidoo kale boqolaal rayid ah la sheegay inay gudaha u galeen warshada kiimikada ee azot dagaalada soconaya ayaa u muuqanaya kuwo kusii fidaya aagag hor leh iyada oo ciidamada ruushkana la rajeynayo inay soo gabagabeeyaan ilaa maalinta isniinta ah qabsashada magaalada severodonisk halkaas oo ah magaalo istaraatiiji ah dowlada ukrain waxa ay sheegtay in magaaladaasi boqolkiiba shan iyo shagaashan ay burburiyeen ciidamada wadanka ruushka sidoo kalena loo adeegsaday diyaarado dagaal waxa hareyna ay tahay goobo kooban oo keliya sidaasi darteedna aysan suuragal sii noqon doonin in ciidamadooda ay halkaasi kusii sugnaadaan saraakiil ka tirsan ciidamada yukrein waxa ay sheegeen in la filayo ilaa iyo afar iyo labaatanka saac ee soo socotaa in ciidamada ruushka ay si buuxda ula wareegaan magaalada seferodonisk sidoo kalena ay qabsadaan goobaha hadda ay ku sugan yihiin ciidamada yukrein iyo sidoo kale dadka rayidka ah sidoo kale saraakiisha waxa ay xaqiijiyeen inaysan ciidankooda go-doon ku jirin keliyana la qorsheynayo sidii ay halkaasi si tartiib tartiiba uga soo bixi lahaayeen lagana cararayo wixii ka dhacay magaalada maribol kadib markii ciidamada ruushka warshada azof oo iyadana sidan oo kale ahayd ay galeen iyaga iyo dad rayid ah halkaas oo dhammaan ciidamadii kusugnaa nolosha lagu qabtay halka dadka rayidka ahaana gaadiid looga daabulay dowlada ukrain oo arrintaasi ka taxadireysa ayaa dooneysa in rayidka iyo ciidamada halkaasi kusugan goobta ay kasoo saaraan dharqybtoosmtvbanaamijmdkatukulmi doono nabadgyo asalaamu calaykum waraxmatulaahi wabarakaatu